سفارة سومالان ee Taiwan ayaa munaasabad sagootin ah u qabatay arday tiradoodu ay tahay 26 arday oo helay deeq waxbarasho oo bilaash ah oo dawladda Taiwan ay siisay Somaliland waxaana noqonaysaa dufcadii labaad ee dawladda Taiwan ay siiso Somaliland munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Somaliland wasiiro xildhibaano gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Dr. Nadan Ismaaciil safiirka iyo mas'uuliyiinta xafiiska Taiwan ee Somaliland iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay سفير تايوان وفرديا سوماليلاند. First, I would like to congratulate all the 26 recipients of the Taiwan scholarships. مدن يال إيا مروين. وحا فرحادي اه إن هالكن ماان تا آنو كو شاعنو إسلام الكاسين آنو كو ساقوتينو أرداي دهشي ديقاها وحبرشا إيا تايوان أو تريدو دو أيتاي لحيا لباتان أرداي. waxaan bogaadinaya ardayda heshay deeqdaasi waxbarasho oo aan leeyahay hambalyo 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 waxa muhiim ah deeqdan waxbarasho ee aad hesheen inaad ka mid dhalisaan oo aad noqotaan kuwa dalkooda wax ku soo celiya oo aqoontaas ay barteen dib ugu soo celiyo Somaliland deeqaha waxbarasho ee Taiwan ayaa waxa ay qayb ka yihiin isdhexgalka labada dhinac iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhaxeeya Somaliland iyo iskaashiga labada dhinac ka dhaxeeya taasi oo mustaqbalka ay iska kaashan doonaan arrimo badan oo ku saleysan dhinaca wax soo saarka beeraha macdanta shidaalka farsamada gacanta iyo tiknoolajiyada sidoo kale halkaasi waxa ka hadlay Dr. Nadan Ismaaciil gudoomiye ku xigeenka gudida tacliinta sare ee Somaliland iyo gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada These past 2 years have been years when we have strengthened even further the friendship Dr. Adna waxa ay sheegtay in labadii sanadood ee ay joogeen wakiilada Taiwan Somaliland uu aad u xoogaystay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan waxa kale oo ay sheegtay in guusha Taiwan ay xaqiiqisay inay ka mid noqoto todobada wadan ee ugu qanisan dunida taasina waxa ay sheegtay inay ku timi dadaal dheer iyo sidoo kale tacliinta dadka Taiwan oo ay ku lamaan tahay horumarka farsamada dhanka tiknoolajiyada oo Taiwan ka dhigtay inay meel sare ka gasho qaramada adduunka marka la eego dhanka farsamada iyo sidoo kale wax soo saarka dadweynaha waxaana ay sheegtay in deeqaha waxbarasho ay yihiin kuwa muhiim ah oo fursad u siinaya shacabka Somaliland in markaasi ay ka soo ergistaan amaba ay ka soo qaataan xadaaradda iyo aqoonta si markaasi ay dib ugu soo celiyaan dalkooda hooyo ee Somaliland maadaama aanay halkan ka heli karin deeqo waxbarasho oo noocaasi oo kale ah waxaana ay sheegtay in deeqda waxbarasho ee Taiwan ay bixinaysa ay tahay dhismaha guriga ay qayb muhiima ka tahay dhismaha Somaliland iyadoo ugu baaqday ardayda markaasi tagaysa Taiwan inay ka soo qaataan aqoon muhiim ah oo ay wax ugu tari karaan dadka iyo dalka Somaliland tii ugu horreysay waxay ahaayeen 33 arday tan maantina waxa weeye waa 26 waa 6 midla oo labada sanadood isugeyntoodu tahay maadooyinkay baranayaan way kala nooc barnaamijyada ay ku kala jiraana waa kala nooc marka sida loo sameeyaa waxa weeye waa si loo sameeyahay internetka laga apply garay scholarships-kan marka jaamacadahaasi ay soo aqbalaan ayaa dabeetana safaaradda halkan loo soo gudbiyaa safaaradda iyo annaga ayaa markaasi intii xulka ahayd ee soo baxday ka wada shaqeyna sharaf bay tahay in ka soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee ku baxayaan ardayda 26 arday ee scholarship ka helay waddanka Taiwan iyagoo matalaya qaranka Somaliland runtii waa arrin farxad ah waxaan u mahadnaqayaa waddanka Taiwan oo aan ku koobnayn inay ardaydan qoray naga saacidaan waxyaala fara badan inoo qabtay gunaanadkii waxa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici waxaana wadi safaaradda halka ay joogtaa wakiilada Taiwan iyo dalka Taiwan ba weeyaan aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa hawshaasi waxbarashada qaaliga ah ee sare ay siinayaan aqoon-yahanadeena aqoonta sii kordhisanaya aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa Guurad Cunaabi MMTV Hargeysa